السلام عليكم داود يا هلكاني ودبالك وركا ودبال وركينا اد كداوين دونتان وحا كمين نوقنا يميد كميد دياراده اوغو وين اوغونا قطرته بدن حق الدغالكا مانتا سو غشاي هودا الصوماليا وحان ايدين سو غدبن دونا دلكله iyo jeedka diyaaradaas maxaa sababay in agaasimada mahadsalad oo hortago fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gudigiisa joogtada sababta uu kaga leexday golaha shacabka ayaan idin soo gudbin doonaa iyo halka ay ku dambeeyeen xisadihii siyaasadeed ee ka jiray golaha maxaa ka jiray in uu xil loo magacaabo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaan idin soo gudbin doonaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista cusub madaxweynaha Puntland wuxuu amar degdeg ah ku bixiyay in la hirgeliyo doorashada laga cabsii qabo inay gacan ka hadalka sababto xilli Soomaaliland ay guluf weyn ugu jirto sidii ay kaga hortagi lahayd diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka cirka sideed dowladood oo ka tirsan caalamkuna waxa ay wararro toos ah ay ku qaadayaan deegaanka ka tirsan koonfurta Soomaaliya gobolka lagu doominayo ayaan idin soo gudbin doonaa ee loo aqoonsaday gobolka Meedadka iyo sidoo kale Geerida inta daawadteen waqoobada wararkeena daawada ku soo dhawaa wararkaasi wararka dhameystiran subscribe saar channelka sidoo kale follow gree share gree page kana oo kuma santahay daawashada iyo la socodka wararkeena annu ku bilownaa mid ka mid ah diyaaradaha ugu qatarta badan dunida isla markaana loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee xagga dagaalka baabulaha saanada dagaal ee ugu culus iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee hubku ka mid yahay ayaa soo gashay hawada Soomaaliya diyaaradan oo nooceedu uu yahay mid ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee aadka diyaaradan ayaa lagu magacaabaa Kawasaki C2 waxaana ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn ee ciidamada cirka ee dalka Japan waxay ka soo ruqansatay saldhigga weyn ee ciidamada reer galbeedka ee ku yaalla magaalada Djibouti ee xarunta dalka Djibouti iyadoo dhaqaaqday hawada Soomaaliya oo ay ka bilowday gobolka awdal iyadoo sidoo kale u sii gudubtay hawada gobolka waqooyi galbeed iyo deegaanka kale oo ka tirsan Soomaaliya markii ay daqiiqado iyo saacad ay ku jirtay qarkeed hawada Soomaaliya ayay u jaleecday dhinaca badda cas iyadoo sii dulmartay aagga magaalada Berbera waxayna ku jahaysatay wadanka Yemen iyadoo la aaminsanyahay in diyaaradan markii hore ay ka soo gashay hawada dalka Cumaan iyadoo soo jirtay hawada Saudi Arabia waxaana loo aqoonsaday diyaaradda mid ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee dunida ila wareedyo kala duwan ayaa waxa ay tilmaameen in la rumaysan yahay in diyaaraddan ay sanad ciidan u daabulaysay qayb ka mid ah Soomaaliya iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyay hawada Soomaaliya in diyaaraddaasi ay soo gashay loona baahan yahay in si degdeg ah looga jawaab celiyo sida ka muuqata raadelka cirka ee saddex dowladood oo ay dul martay diyaaradda ciidamada Japan Self Defense Force ee loo yaqaan ciidanka isdifaacida Japan ee ka howlgala hawada Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixinayeen sababta diyaaradda ay hawada Soomaaliya u soo gashay iyadoo si daahsanad culus xog la helay ayaa tilmaamaya in diyaaradda ay sido sanad dagaal oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dhexe iyo sidoo kale lidka tangiyada iyadoo weliba ka laabatay hawada Soomaaliya maxaa sababay in agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya mahadsalad oo hortago fadhiga gudiga joogtada ee golaha aqalka sare ay tahay sababta uu u tagi waayay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo su'aalo ay hor yaaleen agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ka weecday ka qaybgalka fadhiga kala duwan oo baarlamaanku ay yeelan qahayeen isla markaana waan soo xaadirin iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay ku macneeyeen in daaha gadaashiisa uu ka hagayo fadhiga baarlamaanka baaqashada ku timid sarkaalkan oo horey way tirsanaan jiray mucaaradka sidoo kalena baarlamaanka ka soo galay deegaanada Galmudug ayaa hadda wuxuu ka mid noqday saraakiisha loogu baadi goobka badan yahay siyaasad ahaan isla markaana la raadinayo fursad oo mar kale loogu soo oogo eedeymo culus oo meesha kaga bixi karo waxaa golaha shacabku uu laba kulan oo soo la qabtay uu u baaqday koram la'aan iyadoo xildhibaanada baaqday oo aan soo xaadirin fadhiga isku jira xildhibaanada mucaaradka ee doonaya in gudoomiyaha meesha gudoomiyaha ku xigeenka meesha laga saaro iyo sidoo kale in ay jiraan xildhibaano kale oo ayaguna ka xun qabsoomida fadhiga baarlamaanka
kuwaas oo ka shaki qaba in su'aalo laga keeno habka ay u shaqeynayaan hay'adaha amniga. Xiliyanada golaha shacabka ayaa sheegay in aynan ku hari doonin su'aalaha la weydiiyay xilligii ku sugnaa fadhiga golaha wakiilada dowlad goboleedyada ama aqalka sare gudigisa joogtada. waxaa soo baxaya in xil sare loo magacaabayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyr madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyay in magacaabistan cusub uu sameeyay iyadoo weliba wararkaasi soo taraya ay yihiin kuwa muujinaya in loogu xushay aqoonta uu u leeyahay xilkan iyo sidoo kale in uu yahay shaqsi muddo dheer ka shaqeynaya arrintaasi. ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii ugu codka badnaa ee ku soo haray wareegyadii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada 15-kii May. waxa uuna muddo ka fadhiyey siyaasadda, waxa muddo baadi goobayay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo doonayay in uu kasoo dhex muuqdo howlgallada xoreynta ee deegaankiisa, iyadoo weliba dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi weli sa siyaasadeed ka qaba. dabarajabkii kasoo raacay ama kasoo gaaray dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo xilligan mas-uuliyiintiidu ay ku hawlan yihiin sidii ay u burburin lahaayeen howlgallada xoreynta ee ka socda waddanka. ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr ayaa loo magacaabayaa sida xogtu ay tilmaamayso hoggaaminta soo saarista shidaalka Soomaaliya, maadaama uu kusoo takhasusay cilmiga geologiga iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga, iyadoo weliba la doonayo in xilkan uu noqdo mid uu kaga soo dhex muuqdo hay'adaha batroolka ka shaqeeya ee caalamka, waxauna noqonaya ergiga gaarka ee arrimaha shidaalka iyo sidoo kale batroolka ka shaqeeya. waxa uu horey u hoggaamin jiray shirkad laga leeyahay dalka Norway oo soo saarta shidaalka, islamarkaana lagu magacaabo Samuel, taas oo mar lagu eedeeyey in musuqmaasuq ay ku samaysay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore baarista shidaalka iyo lacago badan oo gaaraya 6 milyan oo ay siisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe. waxau mar kale dib u bilaabayaa hawshiisa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka, waqtigaasna saaxiibo ay ku ahaayeen arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada la xiriiray. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu dabada ka riixayay hirgelinta doorasho ka qabsoonta deganada Puntland, isagoo u yeeray guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland ee hirgelinaya doorashada. waa waqti xasaasi ah oo ururada siyaasadda Puntland ay ku gacansayreen habka ay wax u socdaan, sidoo kalena ay jiraan siyaasiyiin badan oo kasoo horjeestay iyagana. waxaa sid mudan in Puntland sidoo kale ay wajahayso culays kaga imaanaya dhinaca Somaliland oo koox oo wacad ku martay in aan doorashadaasi lagu qaban doonin deganada labada dhinac ka dhexeeya ee ku muransan yihiin magaalada Buuxoodle iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee saaran xuduudka, ayaa noqon doona kuwa aan la geyn doonin codbixinta doorashada sababa la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada Soomaaliland. ugu dambeyntiina, ciidamada cirka ee 8 dowladood oo ka tirsan dalalka caalamka ayaa waxay ka howlgalayaan mid ka mid a gobollada Soomaaliya, gobolkaas oo loo aqoonsaday gobolka ugu khasaaraha badan guud ahaan dagaalada ka dhacay dalka ama ka dhici doona intaba, waxaana loogu yeeray dhowaan gobolka meydadka iyo sidoo kale tirada dhimashada geerida badan. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay gobolka Qabuuraha gobolka Jubbada Dhexe, waxauna wajahayaa 8 ciidan oo xagga cirka ah oo ay ugu horeeyaan Mareykanka, Turkiga, Jabuuti, Uganda, Ethiopia, Kenya, dhammaantood ka mid a dalalka isku diyaarinaya in ay howlgalkaasi si toos u fuliyaan. ciidamada Kenya KDF ayaa kaabiga ku haya gobolkan, iyagoo weliba goor hore u diyaar garoobay howlgallada xagga cirka ee la doonayo in laga fuliyo Ethiopia, ayaa sidoo kale diyaaradaheeda dagaalka ku jiraan awooda deegaana ka tirsan koonfurta Soomaaliya, halka Mareykanka iyo Turkiguna ay si joogtaaba uga fuliyaan howlgalla xagga cirka. madaxweyne Yoweri Museveni oo hogaamiya Uganda ayaa dhowaan waxa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero dhinacyada cirka iyo dhulka, waxa uuse markaane xoogga saaraya oo diiradda saaraya sidii uu bixin lahaa taageerada militari ee xagga cirka. madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna ku biirin doonaa qaar ka mid a diyaaradaha helicopteriska loo yaqaano ee ay leeyihiin
ciidamada cirka ee dalka Djibouti kuwaas oo ah diyaaradaha lagu farsameeyay waddanka Faransiiska isla markaana si toos ah kaga qayb qaadanaya hawlgalladan wadana daawadaynta soo xaqoon warka kaga imanayna balka warka daawadana ugu cusub subscribe saar channelka sidoo kale follow gareeyo share gareeyo page kana waa kuma santahay daawashada ila socodka wararkeena nabad kaliya.